halkii al-shabaab ay kula galeen hoteelka Madiina X cascasi ee magaalada Kismaayo waxa uu dagaal ka socday muddo ka badan 10 saacadood ah deegaanka ah oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in laba ka mid ah dagaalamayaashii weeraray hoteelka ay baxsadeen walow aanu jirin warar rasmi ah oo xaqiijinaya ila wareedkaasi inta la xaqiijiyay waxa ku geeriyooday weeraradaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo tacshiirad ku dhawaad 10 qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa baaritaanna haatan ka wada hoteelka la weeraray waxaana lagu soo waramayaa in maamulka Jubbaland ay gebi ahaan hawada ka saareen isgaarsiinta al-shabaab oo ka hadlay weeraradaasi ayaa sheegay in ragga gudaha hoteelka weeraray ay muddo 3 jeer iska difaaceen weerar uga yimid ciidamo huwan ah oo ka kala tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM isla markaana saacado badan ay haysteen dhismaha hoteelka Madiina X cascasi dadka ku geeriyooday weeraradaasi isugu jiray qaraxyada iyo tacshiirada ayaa waxa kamid ahaa Maxamed Ismaaciil Shakuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Jubbaland horeyna u soo noqday wasiir ku-xigeenkii howlaha guud xukuumadii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed madaxii hay'adda Saado Deeq Ciise Jaamac Fariid oo isna soo noqday wasiirkii ganacsiga maamulka Jubbaland ahaana saygii wariye hodan naaleeye oo iyana kamid ahayd dadkii uu galaaftay weerarkaasi gabadhan la yiraahdo hodan naaleeye ayaa ahayd saxafiyad u dhaqaaqda arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyadoo barnaamijyo soo jiidasho leh ka sameyn jirtay horumarada iyo hal abuurka bulshada Soomaaliyeed mar wax laga weydiiyay waxa u dooratay shaqadan intii ay nooleed ayaa waxay tiri qof bugaagtan jecel inaan akhristo inta badan waxaan dhageystaa podcast badan interest waxaan ku ahay noloshayda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaqa diinta the other side because meeshan waa laga tagayaa wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba marka diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya so hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tagaysaa markaa dhimatid maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan insha Allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan inay noqdaan dad maanta fahmi kara wadankeeni haddii anaga waxba ka tarin yaa waxna taraya hadda laba wiil baan korinayaa af Soomaali kuma hadlaan anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa haddaba maxaa soo socda next generation kale maxay dadkeeni ku dambeyn doonaan intaasaan isweydiiyaa so insha Allah YouTube-ka marka Google la geliyo Soomaaliya Somali people haddii wax wanaag soo baxaan inta igu xusuusta intaas oranaya sidoo kale waxaa isna kamid ahaa dadka weerarkan ku geeriyooday wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo wakiil wareed uga ahaa magaalada Kismaayo telefishinka SBC ee fadhigiisu yahay Puntland dhinaca kale waxaa dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay kamid ahaa xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isagu kamid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka la weeraray ila wareedyada ayaa intaas ku dareeyay in ciidamada ammaanka ay u suura gashay bilowgii weerarka in hoteelka ay ka badbaadiyaan senataro ay kamid yihiin senator Iftiin Xasan Baasto iyo Axmed Xaashi waxaana laga badbaadiyay hoteelka oo ay ku sugnaayeen ee al-shabaab ay weerarka ku qaadeen hoteelka Madiina X cascasi ayaa waxa deganaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya musharaxiin qaarkood ah kuwa ugu cadcad doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland sida musharaxa Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo dad kala duwan oo ay ku jiraan ergooyin taabacsan madaxweynaha